halkii ay ku dambeeyay madaxweyne Trump. Tan iyo intii lagaga guuleystay doorashadii madaxtinimo ee ka dhacday dalka Mareykanka, waxa uu ahaa shakhsi jecel inuu indhaha dadka aad u soo jiito, balse muddo gaaraysa 14 maalmood kama soo bixin aqalka cad ee Mareykanka looga arimiyo, falaaneegna qaababkii 7 u dambeeyay uu qaatay iyo sidoo kale waxyaabihii uu qabtay. Askari ka tirsan Marineska Mareykanka oo xidhan golofisya cad iyo sidoo kale maaskara madow ayaa taagnaa goobta laga gala aqalka cad ee Mareykanka, waxaana ay taasi tilmaamaysaa in madaxweynuhu uu shaqadiisa caadiga wato, balse madaxweyne Donald Trump ma uusan ku hawlanayn shaqooyinkiisa caadiga ahayd ee uu ahayd inuu qabto madaxweynaha xilka ka sii degaya. 4 sano ka hor waxa uu ku sugnaa xafiis ku yaala aqalka cad ee Mareykanka looga arrimiyo isagoo talooyin ka helayay Barack Obama oo ahaa madaxweynihii ka horreeyay. Taad beddelkeeda, Trump waxa uu ku mashquulsanaa arrimaha doorashooyinka iyo daawashada telefishinada, sida ka muuqata qoraallada uu soo dhigayay bartiisa Twitterka. Maalmihii u dambeeyay ayaa ahaa kuwa ka duwan doorashada ka hor iyo qaabkii uu u dhaqmayay. Waqtigii doorashada ka horreeyay waxa uu si joogta ah u geli jiray safarro, isla markaasina hal maalin oo keliyata waxa uu safar ku soo maray 4 gobol oo ka tirsan dalka Mareykanka. Waxa uu khudbada ka jeedinayay halkaas isagoona taageerayaashiisa la hadlayay, waxaana uu si joogta ah uga soo muuqan jiray telefishinada, waxaana uu hadalla lagu maadsado ku tuuri jiray musharrixiinta la tartamaya. Tan iyo maalintii lagu dhawaaqay doorashada oo la sheegay in John Biden uu ku guuleystay madaxtinimada dalka Mareykanka, Trump waxa uu isku soo xidhay aqalka cad ee dalka Mareykanka looga arrimiyo, waxaana uu kaamirooyinka hortooda ka soo muuqday 2 mar oo keliyata. Mar waxay ahayd markii la xusaayay ciidamadii Mareykanka kaga dhintay dagaalkii 2aad ee adduunka, halka markii 2aadna uu ka hadlayay coronavirus isagoo shir jaraa'id ku qabtay gudaha aqalka cad ee dalka Mareykanka. Trump xilligaasi wax su'aalaha kama jawaabin sidii caadiga ahayd. Trump ayaa sidoo kale la sheegay inuu si dhow ula socdo telefishinada muxaafadka oo lagu yaqaano inay falanqeeyaan fikrada ku saabsan damino dhanka doorashooyinka. Trump ayaa maalmihii u dambeeyay sidoo kalena shaqada ka caydhiyay saraakiil sarsare, waxaana ka mid ah saraakiisha uu xilka ka eriyay xogayaha gaashaandhigga ee dalka Mareykanka oo ka hor yimi amar uu bixiyay madaxweynaha Mareykanka, kaasi oo ahaa in ciidamo dheeriya lagu daabulo magaalooyin ay ka socdaan dibadbaxyo. Waxaana uu sidoo kale xilka ka qaaday sarkaal sare oo ka tirsanaa hay'adda ammaanka internetka ee Mareykanka, kadib markii uu sheegay in aan doorashada lagaga shubanin madaxweyne Trump. Madaxweynaha ayaa dhanka kale qaatay go'aanno ay ka mid ahaayeen in la dhimo tirada ciidamada Mareykanka ee ka jooga Afghanistan iyo Ciraaq. Waxay tallaabooyinkani caqabad ku noqon doonaan madaxweyne Biden marka uu xafiiska la wareego. Marka arrimahaasi laga yimaado, madaxweyne Trump waxa uu si dhow u sheegayaa halka ay marayaan dacwadaha uu ka gudbiyay doorashada Mareykanka, taasoo uu ku sheegay in laga musuqmaasuqay. Qaar ka mid ah dadka ka agdhow ayaa sheegay in sababta Trump uu uga gaabsaday inuu la hadlo taageerayaashiisa iyo sidoo kale telefishinadaba waxa ay ku sheegeen inuu ka dhursugayo dacwadda uu gudbiyay maxkamadaha Mareykanka. 7 u dambeeyay, dadka dhaliila madaxweynaha waxa ay ku cambaareeyeen sida uu u diidan yahay inuu gacan ka geysto sidii xilka loogala wareegi lahaa. Taageerayaasha madaxweynaha ayaa dhankooda ku raacsan go'aankiisa. Malaayiin ka mid ah dadka Mareykanka ayaa sidoo kalena Trump la qabaa fikirka ah in doorashada lagaga shubtay. Xariirka wasaar telefishinka Star, Hargeysa.